waxaan ugu hambalyeynayaa inaannu shirkii London ka qayb galay haddana soo noqonnay oo dalkii ku soo noqonnay annagoo nabad ah. Shirkaas aanu ka qayb galay runtii wuxuu ahaa mid aad iyo aad loogu baahnaa oo ummadda Soomaaliland barako iyo khayr u sida. Shirkaasu waanu ka qayb galay madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo anigaa shirka goobjoogka ahayn. Muxuu ahaa madaxweynuhu halkaa? Inkastoo halka laga faafiyey madaxweynuhu muu hadlin oo warbixin muu bixin, madaxweynuhu wuu hadlay, si wanaagsan buu hadlay, dalkiibuu ka waramay. Soomaaliyana waxba uma geysana. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay waa walaalaha iyaga, halloo waxa loo qabto oo ha la dhiso oo ha la habeeyo, annana gaar ha naloo habeeyo. Marka internationally waxaa la qaatay in labadayadii Somaliland iyo Soomaaliya laba qaybood baanu kala nahay, nala wada hadalsiiyo, miis aanu isugu nimaadno. Miiska ama waanu ku heshiin ama waanu isku afgaran waaye. Marka qoloba sideeda yaa loo raaci doonaa. Marka taasi maanta waxaa halkaa ka muuqata aqoonsi caalami ah inaynu helay oo Soomaaliland intii ay in badan u qaylinaysay inay hesho muxuu ahaa aqoonsi, maanta loo aqoonsaday inay Soomaaliland dowlad ka mid ah dowladaha ay dal ka mid tahay. Intaa waxaa raaca wax badan oo muxuu ahaa hawla ayaanu intii ka qabannay. Shirar badan baanu ka qayb galay. Banaanbaxii weynaa ee muxuu ahaa Soomaaliland ay dadkeedu u soo banbaxeen maalintii ka horreysay yaanu isagana ka qayb galay, si wanaagsanna shirkaas uu dhacay. Waxaanu kaloo ka qayb galay shir ballaaran oo muxuu ahaa reer Soomaaliland madaxweynaha ay u qabteen iyo waftigayagii la socday, kaana si wanaagsan baa looga wada hadlay. Waanaanu muxuu ahaa ku hambalyeynay shirkaa ay muxuu ahaa noo qabteen reer Soomaaliland oo aad iyo aada loo soo agaasimay, si qurux badan loo soo agaasimay. Waxaan leedahay markaa reer Soomaaliland banaankay ka hadlaane, runtii maanta yaa lagu soo dhawaaday dantii dhabta ahayd. Taasina waxa weeye innaka iyo walaalaheen Soomaaliya inaynu wada hadallo oo dabeetana wuxuun ku heshiinno, heshiiskaasuna wuxuu noqon doonaa mid aynu ka faa'iidno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka oo na hogaaminayay waftiga iyagan, wasiirka warfaafinta Master Xaafsade Axmed Xaafsade ayaa hortay hadlay, hadalkiina si fiican u yidhi. Laakiin waan yar xaalxa, waan yar qurqurxinayaa uun. Runtii halkan baan ka tegnay 22-kii waxaan ka gaadhnay shirkii maxay ahayd 23-ka Februari uu dhacayay, mudaharaadkii qiimaha ballaadhnaa ee dadka reer Soomaaliland shucuurtooda iyo dadnimadooda iyo gooni isku taagooga xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku hor samaynayeen ayaan gaadhnay, anigii iyo wasiirkii iyo rag badan. Dabadeedna waan kala qayb galay maalintii 23-kiina madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Xaafsade iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdillaahi ayaa shirka ka qayb galay si fiican oo dadlimana wuu u dhacay shirkaasi. Waxaana meesha ka muuqatay inaan noqonnay laba dowladood oo wada hadlaya.
ماشى أو فديي مدحوينهن هنا وحو أكفر دي رئيس الوزارة قطر أيو أكفر دي ومقام يمستوى قروح بضان أيها هاي وحان كقدبني شركة صدح يلا باطن كي إقلان لقو قبطي دي دي إيو هل كانون بان جوغي سي ما إذا دي لو صدري تيري ريبان إسرائيل لأي نو صدري دقدقاقا أيها تلدو كجرتا وحاي قادي إن مانتا دوندو إنو أقون سنتاي لبد دولدود وانا لنوذ هذا السينية ودولدا وحن كقايب قليا وينوذ هذا السينية رنتي شير جرائد أو بلادن بانقبانينا فافاهمتي سالي قدبدي سالي إلى هاي هدو يرادو ووزيركي ورفافنتا نلجوغا ركلنا وانسوغينا على محمد سيدنا وعليه وسحبه een halkan waxa ka salaamayaa dhamaan umada Soomaaliyeed meel kasto joogto gudaha iyo dibadba waxa kaan ka salaamayaa marti sharafta kale ee naga soo qayb gashay halkan ay ka mid yihiin wasiirka maxuu ahaa wasiirka warfaafinta agaasimaha guud ee maxuu telefishanka iyo dhamaan asxaabta kale ee ka soo qayb gashay halkan iyo hawsha halkan ku hayno waxaan ku soo kulli koobi lahaa waa ogeydeen wax cusub maanta ma aha waftiyaduna way isla socdeen ilaa markii hore la imi ka madaxweynaha baa hore u yimiday madaxweynuhu uu ka warramay inta badan wixii halka ka soo dhacay maqaamka halka ka jiray wixii halka ku soo aragnay guud ahaan iyo gaar ahaanba inta badan warkeeda waa la hayaa waxaan si kaliyoon oranayaa oo ku daray waxa weeye dhammaan dadkii reer Soomaaliland gudaha iyo dibadda bashuurtooda dad mideysan bay ahayd waxaan u aragnay markaa maqaamkii hore iyo halkii hore ee aan taagnayd ee Soomaaliland markii hore taagnayd oo ahayd meel kooban in sheekada halka ka durugtay oo noqonayso laba dal oo walaalo ah oo labada dal ay wada hadlaan wada hadalka hadhow tooliya wada hadli doonina waxay noqon doontaa to ay soo qaban qaabiyaan international community ama nimankii hawsha waday oo ah in Soomaaliya iyo Soomaaliland si toos ah loo hadalsiyo hadii la yiraahdo taas oo noqon doonto laba dowladood oo wada hadla wixii halka ka soo baxay hadii la yiraahdo goobjoog baa noqonayna arintuna inta asuulma noqonaysay waxa weeye shacabiga reer Soomaaliland gudaha iyo dibad mucaarad iyo maxaafid oday iyo inanba in la isku duubnaado wixiina aynu doonano guud ahaan iyo gaar ahaanbana meel wax la wada dhigto sidaan hawsha loo wado oo aan lagu halin kaliyata madaxweynihii baa shirka qayb galay oo tagay iyo wafdi baa tagay meeshaas in la sameeyo hawlgal iyo dabagal lagu sameeyo hawshaas iyada ah ilaa iyo intaan ka gaarino natiijadeenii waxaan halka salaamayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba jahliyadii jahliyadaha reer Soomaaliland ee ku nool qurbaha gaar ahaan meesha UK ee ka nimidnay waxa kale oo ku daray intaas oon sameynay hawlo kale oo ballaadhan oo ahaa shir duceedyo tii oo ka mid ahayd tii madaxweynuhu habeenimadii xafladdii ballaadhnayd ee wada ogeydeen ee laga wada qayb galay waxaa kaloo ka mid ahaa iyadna shirdiceedyo kale oo aan ku soo marnay gobollada ay ka mid tahay UK sida Birmingham iyo Bristol aan ku soo marnay oo aan ka baraarujinaynay dadka oo la socodsiinaynay waxyaabihii shirka ka dhacay iyo waxyaabaha reer Soomaaliland laga rabo inay qabsadaan kulley hadal haba laga bixshaa leeyahay waxaan ku soo gabagabeynayaa intaas dhammaantiina waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.